حبت الله سبحانه كذا عيسانا دوين وياك إنه كم الدوينة تيلها بكم برا كذا عادي إهرجيس كذا عادي إدت خلوا لي تاسين حبت تاسين وحوي هي أنا قبض تي هذا نبيش أنا هنقول سعتبه هيد وأني كمان الله سبحانه اللي أرجعن كدوينية إما دافير يبيهم كي كذا عيان هجيبك كدوينية وحنلاقي هاي هذا الكي قرأت شام عقرأت إسماعيل كنتي أوين بدن كهاللي أرمها وركي يقول دمبيو حوارنا وهذا اللي isugo tasliix iyo wanaag wada ciidamada naga qaada marka hore waxaan halkan simugii miisaan lagu taageeraya baaqi weyna iyo go'aamadii ka soo baxay beelweynta garxajis ee ay soo saareen maalintii dhaweeyto waxa weeye baaqas waxay ku matalaan codka shacabka beelweynta garxajis meel kasta joogaanba ka waan taageerayna waxaan leenahay baaqasina wuxuu ahaa baaq garxajis u dhanyahay oo ay soo saartay gudidiisu guud oo gudoominayo gudoomiyaha beelweynta garxajis suldaan axmed ismaan cade gude iyo mustabeedkiisa runtii anigu maalintii nasiib weyn maan helin oo waxan kamid ahaa madax dhaqameedka mustabeedka gudiga garxajis aan meel fog baan kaga maqnaa laakiin dawaajibku markaa aan imin ka hadlo ayay maanta halkan igu soo beegantay waxaan leeyahay baaqaasi wuxuu ahaa baaq loo dhan yahay kaasu maan garxajis matala runtii aan qodobka ku daray waxa weeye niman odayaal ah oo isu soo raray kamid aha oo iyaguna warqad yar soo saaray waxa weydii umaduna waa garanaysa ilaahayna waa og yahay cid reer ka mitasha cid ay yihiin halka waxba ugu fogaan maayo taa intaasan ku dhaafiya baaqa guud ayaan ku taageersanahay beelweynta garxajis waxaan kala simug loo taageeraya dhalinyarada beelweynta garxajis kuwii gobolka togdheer ka hadlay iyo kuwii caasimada hargeysa ka hadlay iyo kuwii qurba ka hadlayba waxaan leeyahay ku maasan tihiin inay iska rab taagtaan guddiina oo muujisan dareenkiina taa intaasan kaga tegaya waxaan doonayaa halkan mid inaan ka idhaahdo odayaasha maanta ku sugan oog eeyidhi waan isxilqaanay runtii ereyga ilaahay waan isxilqaanay oo annaga isxilqaano cidnamay namay dirin ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaayey cawl faatax ee warqadda akhriyay macnaha wuxuu ka hadlayay tv-ga muuse biixi oo keli ah haddii iyaga aan dabada aan la deel la dirin ama aan iyaga dee dhabarka la soo taabanin maxay saxaafadii madax banaan ugu yeedhan waayeen hawlka uu yidhi waan anaga isxilqaanay iyo waxa marka aynaan isxilqaamine de tv-gii muuse abu isticmaal iyo keliya marka ayaga intaas ay naga filan runtii beelweynta dhulbahante ee dhibaato ay ku dhacday laascaanood waxaan la ilmaaday arintaasi waxa weeye waanu idka tacsiinaynaa waanu cambaareynaynaa xabada laascaanood ka dhacaysaana daweyn wadaagna oo kama duwana tii laamiga murco ka dhacday ee hargeysa ka dhacday ee dadka lagu laayay taasina xabadaasina waxa weeye annagaba tii haddaanu beesha nahay nagu socotabay ahayd waan idinka tacasiyadeynaa waanu ka xunnahay go-aanka garxajisna waa kaa weeye halkaa intaa waxaan u dhaafayaa oo aan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo war meesha dee marka laga rabo nabad oo waxa weeye nabad laga hadlayo waxaa wanaagsan dee sifaa nabadda loo raadiyaa oo lagaga hadlaa dhaca dushii laguma wada hadlo baa soomaali wax ku mahmahdaa dhaca dushii laguma wada hadlo war ninka maanta laascaanoo la ergaan ka doonaya ee madaafiic iyo BM-ku ay ku dhacayaan xageebu kaga doonaya waxaan leeyahay hadalkii garaad jaamac garaad Ismaaciil runtii oo in badan ka hadlay arrimaha warkii ugu dambeeyay wuxuu waran wada hadal isagoo tasliix iyo wanaag wada ciidamada naga qaada oo oogeeyay buur anigu waxaan leeyahay ciidamada culayska laascaanood ku haya ha laga dul qaado ha laga soo qaado marka ha laga cosodo walaalaheen in iyagana dee markaa lala hadlo oo waxa weeye wixii dee xal ee laga gaariyay laga wada hadlo waxaan leeyahay beesha dhexadeenahay ilmaadaraya ee Soomaaliland baynu 30 sano sheegayni haddii maanta dhulbahanta tago oo berrina ay samaroon iyo ay samaroos ciiska tagaan dee berberiya burciya hargeysa inagu ku kala tagayna marka waxaan leeyahay ummadan iyo dalkan iyo dadkan waxa weeye ha laga qabto saddex nin maanta mas-uul ka ah wada waa raggii 1949kii waa Saleban Maxamuud aan Saleban Gaal waa ina kaahin iyo ninka maanta la biixi waa saddexdii dagaalkii 49kii riday ayaa maantana weli nool oo deelahay dadkan ku abuuray marka waxaan leeyahay war ummadan waxay u baahan tahay in Ilaahay kuwa ka badbaadiyo kana bixiyo ummaduna aayaheed iyo masiirkeed iyo mustaqbalkeeda waxaan leeyahay iyada u taala marka waxaan halkan intaa ku soo koobayaa maan shirka jaraa'id intaasan kaga tagayaa waxaan leeyahay ummadani waxay u baahan tahay badbaado qaran oo dhaba waxaan leeyahay war raashi xishaaqow waxaynu ka diidnay maanta dad kale yaanu dad ku qasbin maanta gooni sutaag baynu doonaynaa waa leena dad inaga mid ah kuwa maanta harti ama dhulbahantaha maanta
وكو دي سوماليلاند تينا لها بهاي ما كانوا كشيغانو waxa weey saaka haday inuu nahay Soomaaliland oo saaka dawladda Soomaaliya federaalka lagu soo duusho ay tirahdo ma go'aysan de waxa weey wax ka ima kara wagaraneysa waa dhul baahante wanaag iyo wada jir iyo hadal wanaagsan ba qanciya dawladdi ka horeeyay Muuse Bihi de waxa soo maray ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur maalintii 1999 madax banaanka la soo noqonayay de buu hoole iyo laascaan ragii ka yimid garaad u garaad Cali kamid aha de ragii buu wax ka saxiibahay doonis bay ku yimaadeen madaxweyne maxaa la haajiray Ibraahim Ciqaab saas soo kale ahayd aan daahriyaal ka ahayn ninkii maanta gaarsiiyay xuduudaha oo waliba si salmiye ku gaarsiiyay daahriyaal u aha Axmed Siilaanyo heshiiska Cali Qaliif uu la galay Cali Qaliif imid waxaan ka maqalay isagoo leh wallahi Soomaaliland meel dheer ba laga eegi doonaa hadii maanta aan tahay wax laga qabanin Cali Qaliif ilaahay godka uu nuur hadalkiisa ayaa maanta meesha ka muuqda waxaan leeyahay marka Muuse isaga doonayo tan uu gacantisa ku burburiyo laba sano muddo kadhina ka dhaxraadiyo waxa weeye war waxaasi ma jiraan waxaan leeyahay arinta dadku ha ogaado anagu waxaan u dareen iyo damba la nahay dadnimada iyo dowlad wanaaga iyo darasunaaga iyo walaaltinimada hadii la waayo wax xun baa la helaa ragna waxa rag walaal wuxuu ku dhaamo la waa واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها